kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkan sida gaarka ah ugu eegi doono waxa qayb ka ah Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen magacyada saraakiil aad ugu dhowdhow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo qaaday tallaabooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Mirabol iyo Buja. Tolow, sirdoonka Mareykanka, Midowga Yurub iyo dalalka kale ee NATO maxaa daba dhiga Ruushka? Maxayse tahay caqabada ay ku haystaan? Haddaba Midowga Yurub markan ka soo yeeray ayaanu si gaar ah barnaamijkan qaybtiisa ugu eegi doonaa. Midowga Yurub ayaa magacaabay liiska laba saraakiil oo taliyaal ah oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo ay ku sheegeen inay hoggaaminayeen ciidamo ka qayb qaatay gaboodfaladii ka dhacay dalka Ukraine, iyagoo ku tilmaamay labadaasi inay yihiin kawaankii Mirabol iyo Buja. Haddaba warkan ka soo yeeray waddankan ama waddamadan midoobay Midowga Yurub la yiraahdo waa war ka duwan wararkii hore. Liiskii ugu dambeeyey ee madoobaa ee Midowga Yurub oo waa la sii daayey Jimcihii ayaa bartilmaameysanaya 65 qof oo dheeri ah oo lagu soo rogo cunaqabateyn ku saabsan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Cunaqabateynta ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in la mamnuuco inta badan saliidda Ruushka ee la soo dhoofiyo Midowga Yurub. Waxaa laga saaray deymaha ugu sarreeya ee Ruushka sida bangiyada caalamiga ah ee Sberbank iyo nidaamka Swiftiga caalamiga ee dunida laga isticmaalayay. Shakhsiyaadka lagu daray liiska waxaa ka mid ah Asabtek oo Mubargov oo Midowga Yurub ay sheegeen inuu hoggaaminayay ciidamada Ruushka ee dilay ama dilka iyo kufsiga iyo jirdilka dadka rayidka u geystay ee ku sugnaa Buja, taas oo keentay lagu naanayso kawaanlaha Buja. Magacaas ayayna Midowga Yurub ula baxeen ninka sarkaalka ah ee aadka ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa sarkaalka kale ama taliyaha kale Mikhail Misantinev oo ah jeneraal Ruush ah oo Midowga Yurub ay sheegeen inuu kormeerayay go'doomintii iyo duqeymihii magaalada Mirabol ay ku dhinteen kumanaan qof oo rayid ah oo ka tirsanaa dadka reer Ukraine. Gantaalada iyo madaaficda Ruushka ee lagu weeraray magaalada dekedda leh ee Mirabol ayaa ku dhacay isbitaalada hooyada iyo dhallaanka iyo goobaha masraxyada oo dadku ay lahaayeen, halkaas oo ay ku dhinteen boqolaal caruur ah, ayuu yiri Midowga Yurub gaar ahaan war ka soo yeeray taas oo ninkana loo bixiyey kawaanlaha Mirabol. Ruushka ayaa beeniyey inuu dad rayida ku dilay magaalooyinka Buja iyo Mirabol oo aad u kala fog, isagoo ku andacooday inay caddayn ama ay caddaymaha dililka rayidka iyo qaraxyadii tiyaatarka iyo weeraradii isbitaalada hooyada iyo dhallaanka la soo dhigay si loogu eedeeyo Moscow oo ay fuliyeen dad ka tirsan Ukraine oo ay gadaal ka riixayaan reer galbeedka. Kiyev iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu isku dayay inuu isu difaaco ama iska difaaco xasuuqii ay ciidamadooda ka geysteen Ukraine. Mida kale oo caana oo lagu daray liiska ayaa jira Midowga Yurub ayaana ku daray hadda waxay ku jiraan in ka badan 1,000 qof oo magacyo wadar ahaan loo hayo waa Elena Kabieva oo horey u qaadatay bilada Olombigada jimicsiga kadibna xubin baarlamaan ka ah xisbiga Putin ee United Russia la yiraahdo ama UR loo yaqaano. Sanadkii 2008 wargeyska Ruushka ee Muzgevka ay loo yaqaano ayaa Kabieva u magacaabay saaxiibtii Putin. Putin ayaa diiday sheegashadaasi wargeysku waa uu xiray wax yar kadib markii uu maqaalku soo baxay. Madax bannaani la'aan ayaa ka jirta Ruushka Ukraine ayuuna ku daaranayaa bay leeyihiin Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sidoo kale liiska ku daray Elisaveta iyo sidoo kale Nikola Baskev, caruurta u dhalay afyeenka Putin Tamara Baskev, iyo sidoo kale xaaska Baskev oo hore u haysata horyaalka barafka ee Titania nafka loo yaqaano. Baskov ayaa laga soo xigtay wakaaladda wararka Ruushka ayaana wadisay taas ee la yiraahdo, isagoo sheegay in Midowga Yurub u caddeeyey madax bannaani la'aanta iyo sidoo kale liiska madow ee qoyskiisa kadib markii Mareykanku sidaas u sameeyey. Waxa uu sheegay in gabadhiisa ay wax ku baratay dalka Faransiiska isla markaana ay aad u jeclayd, balse hadda ay ka shaqaynayso oo ay ku nooshahay dalka Ruushka. Alexandra Melnichenko oo ah xaaska ganacsada bilyanaarka Ruushka Andrey Melnichenko ayaa sidoo kale lagu daray liiska kadib markii ay noqotay milkiilaha faa'iidada leh ee shirkadda ninkeeda, waana arrin kale oo ku cusub xayiraadaha Ruushka. Ganacsadaha ayaa bishii Maad lagu daray liiska madow, laakiin waxa uu doonayay inuu ka fogaado waxyeelo ganacsi oo soo gaadha shirkaddiisa. Bacriminta
Eurocham iyo shirkadda dhuxusha ee Sweeg loo yaqaano isaga oo dib ugu wareejiyay lahaanshaha shirkadiisa xaaskiisa isaga oo adeegsanaya silsilado aaminaad ah oo kasoo bilaabmay Moscow ilaa sidoo kale Bermuda. Baaritaan dheer oo ay sameysay wakaaladda wararka Reuters ayaa sidaasi lagu muujiyay bishii Maarso 2022 Alexandra Malashenko waxay ninkeeda ku beddeshay milkiilaha faa'iidada leh ee Fast Line Trust loo yaqaano oo ay maamusho Line Trust BTC LTD loo yaqaano oo ah shirkadda matasha milkiilaha ugu dambeeyay ee Eurojam Group iyo AU waxay xustay in ay durbaba heshay xogta iyo macluumaadka arrinkaas ayna la duldhacday xayiraad cusub. Cunaqabateyntii ugu dambeysa waxay sidoo kale ku dhacday Arkava Volage, kaasoo isla markiiba is casilay madaxii fulinta ee Yandex, shirkadda weyn ee internetka ee Ruushka, halkaasi oo bangiye iyo dawladdu leedahay oo uu ku jiro Sberbank ay saami ku leeyihiin, ayuu yiri Midowga Yurub. Yandex oo aan hoos imaanin cunaqabateynta Midowga Yurub ayaa kor u qaaday sheekooyinka gobolada, waxayna hoos u dhigtay muuqaalka nuxurka dhaleeceynta Kremlinka oo ay ku jireen dagaalka Ukraine. Midowga Yurub ayaana sidaa mar kale baahiyay saamiyada Yandex ayaa hoos u dhacday ilaa 1,900 kadib ku dhawaaqistii ee jimcaha Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen, kaas oo yimi maalintii 100-aad ee duulaanka Ruushka. Ukraine saamigii shirkadu waxay markii dambe dib ugu soo kabsatay khasaare 106% ahaa. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku dhuftay kaydka dejinta qaranka ee Ruushka, cunaqabateyn weyn kaas oo Moscow ay qorsheynaysay inay u adeegsato Euro bonds dalka kadib markii ay Citibank ay ka baxday, taas oo sare u qaadaysa khatarta deynta ee dibadda oo Ruushku u leeyahay. Arrintaas oo dhan markii la isku soo wada duubo, Midowga Yurub ayaa laba jibaaraya arrinkan. Wararka kale ee la xiriira xaaladda Ukraine ayaanu saaxiibayaal eegayna marka laga soo tago warkan Yurub ama Midowga Yurub. Sirdoonka Ukraine oo xiriir la leh dagaalyahanada Azovstal ee la qabtay ayaa markan war soo sheegaya. Ciidamada sirdoonka Ukraine ayaa xiriir la leh dagaalyahanadoodii Azovstal lagu qabtay ama warshada birta lagu qabtay Kiev, waxay sameynayaan wax walba oo ay awoodaan si ay u xaqiijiyaan siidayntooda, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Ukraine Daniya Monestev, waxaana uu ku adkaysanayaa dadaalkiisa ku aadan sidii wax badan uga bedeli lahaa hannaankii istaraatiijiyadeed oo dhinacyadu qorsheynayaan. Haddiisa arrinkaas ay suuragal weyso, dowladda Eden Kulul ayaa la kulmaysaa. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu leedahay waxa aad uga warheynaa in adeegyada sirdoonka inaanu ka baranno xaaladaha xabsiga, nafaqada iyo suurtagalnimada in la sii daayo ayay mar kale telefishanka Ukraine baahinaysaa. Dhammaanteen waan ognahay in halkan aanu joogi doonaan Kiev, waxaynu sameynaynaa wax walba oo suuragal ah in aanu sidaas u sameyno. Ruushka ayaa bishii May sheegay in ku dhawaad 2,000 oo Ukraine ah ay isa soo dhiibeen kadib markii ay istaageen ama ay istaajiyeen burburkii uu ku waday Mirabol. Hubantilaan ayaa haraysay aayahooda kadib markii xabsiga loo taxaabay 2,000 ee Mirabol ku sugnaa. Arrinkaas oo dhan waxa ay saameyn ku yeelatay Ukraine, waxaana hoos u dhigtay fikirkii ahaa inay guuleysan doonto Ukraine oo ay badbaadin doonto dhammaan dadka Mirabol ku xiran oo ciidamada difaacayaasha ay ugu horreeyeen. Gashida ee Japan ayaa laga yaabaa inuu ku biiro shir madaxeedka NATO si looga hadlo ciidamada Ukraine. Ra'iisul wasaaraha waddanka Japan, ninka la yiraahdo Fumano Kishida, ayaa u janjeera ka qaybgalka shir madaxeedka hogaamiyayaasha NATO dabayaaqada Juun ayaa la qaban doonaa si uu u dhiirrigeliyo isuduwaha reer galbeedka ee duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaana arrinkaas baahinaysa warbaahinada caalamiga iyada oo laga soo xiganayo ila dowladdu u dhow. Talaabadan waxay calaamad u noqon doontaa mowqif aan caadi ahayn oo gardarra oo hogaamiyaha Japan uu qaado, inkastoo Kishida uu marar badan ku cambaaray Ruushka waxa uu ku tilmaamay dimbi dagaal oo karina Ukraine. Shir madaxeedka NATO ayaa dhacaya June 9 ilaa 30-ka, kaas oo ka dhacaya caasimadda Japan sidoo waa caasimadda Spain ee Madrid, oo ay u badan tahay inuu la socdo ololaha doorashada ee ka dhici doono Japan 10-ka Luulyo. Arrintaas oo dhan waxay imaan doontaa in aad loo cambaareeyo dhinacyadan go'aankooda. Ugu dambeyntii, madaxa qaramada midoobay ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha dadaalada diblomaasiyadda ee ku dhex jira Midowga Yurub.
xogeyaha guud ee qaramada midoobe Anthony Guterres ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in si degdeg ah loo joojiyo rabshadaha isagoo xusay 100 maalmood tani markii Ruushku ciidamadiisa u diray Ukraine ay ka soo wareegtay, waxana uu sheegay in qaramada midoobe ay diyaar u tahay in ay taageerto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo colaadda Ukraine. Iyadoo aan xuseyno maalintan murugada leh, waxaanu dib u soo cusboonaysiinay beegsiga iyo sidoo kale baaqayna ku aadan in si degdeg ah loo joojiyo rabshadaha iyo dagaalka, in gargaar bini'aadanimo oo aan la xanimin la gaarsiiyo dhammaan dadka u baahan, in si nabada loo daadgureeyo dadkii rayidka ahaa ee ku go'doonsanaa goobaha ay dagaaladu ka socdaan, iyo in si degdeg ah loo ilaaliyo rayidka iyo sidoo kale in lala xisaabtamo xasuuqda ama la dhowro xuquuqda aadanaha si waafaqsan xeerka caalamiga, ayuu Guterres ku yidhi warka uu soo saaray. Si aanu ku xanuunsanay bilowgii, xalinta khilaafku waxa u baahan yahay wadahadal iyo in miiska wadahadalka loo laabto sida ugu dhaqsaha badan. Weliba dhacyadu waxay galeen dadaal diblomaasiyadeed oo daacad ah si loo soo afjaro dagaalku. Waxay u fiican tahay Ukraine, Ruushka iyo adduunka oo dhan. Qaramada midoobe waxay diyaar u tahay inay taageerto dhammaan dadaaladaas, ayuu ugu dambeyntii qoraalkiisa ku yidhi Anthony Guterres, xogeyaha ugu sarreeya qaramada midoobe. Gudaha saaxiibyaal, halkaas ayaanu ku soo gabagabeynaa barnaamij shuleedkeenna tan iyo qaybta kale. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.